ciidanka qalabka sidaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gelaya hawlgal degdeg ah oo isdaba jooga kuwaasi oo ka dhashay talaabooyinka ay qaadeen maanta hoggaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool su'aalaha ugu horeeyay ee ay shacabku isweydiinayaan ayaa waxa koow ka ah sidee ayay wax u dhaceen ma waxa jira sanad military iyo hub ay jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay oo hoggaanka gacanta u galay maxaa dhici kara saacadaha soo socda talaabooyin noocyeey ah ayay qaadayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay isku horimaad xoogan oo subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hoggaanka magaalada Laascaanood waxa ay kula wareegeen fariisimo dhowr ah kuwaasi oo ka kooban 9 ka fariisin ee la isku yiraahdo go'aanka cadde taasina waxa ay sababtay guud ahaan baa ciidanka qalabka sidaa inuu iskaga soo baxo bariga Sool oo uu isku soo urursado fariisimada waaweyn ee uu galbeedka gobolka Sool ku leeyahay dhammaan bataliyayaasha khibradda iyo guusha u sancanaa ee hoggaamin jiray ciidanka qalabka sidaa ayaana halkaasii ka maqnaa oo waxa ay safar ugu sugnayeen magaalada Hargeysa waana sababta koobaad ee ay ku dhacday fariisinka ay gacanta ku hayaan hoggaanka magaalada Laascaanood waqtigan xaadirka ah in ay u suurto gasho inay qabsadaan fariisinka maraaga ah marka laga reebo oo taliye Faisal Cabdi Booten hoggaaminayay meelaha kale kama ay dhicin iska horimaadyo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaba uu ka sii baxay iyagoo aan hoggaanku halkaasii soo gaarin taasina waxa ay ka marakacaysaa sanad military oo ay hoggaantu ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kala wareegtay inaanu jirin hase yeeshee waxa jira dhowr gaari oo ay ciidanka Soomaaliland kaga yimaadeen taliska maraaga kuwaasi oo ahaa kuwa ay sida weyn baraha bulshada u soo geliyeen ee muujinayeen inay sanadii Soomaaliland oo dhan gacanta ku dhigeen taliye Faisal Cabdi Bootan oo gacantooda ku jira waqtigan xaadirka ah ayaanay qabannin iyadoo uu dagaal socdo hase yeeshee waddadii uu soo mari lahaa taliyuhu ayaa jidgooyo ay uga sii galeen sidaas ayuuna gacantooda ku galay dhammaan bataliyayaashii ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa si degdeg ah halkaasii uga baxay iyada oo ay guutooyin si gaar ah u tababaran oo kale kasoo dhaqaaqeen fariisimo ay ku lahaayeen aagga gobolka Maroodi Jeex ee jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha ciidanka Soomaaliland sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa isaguna waxa uu gaaray magaalada Oog ee galbeedka gobolka Sool wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay soo saartay dhanbaal ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sheegayso in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland uu qaadi doono tallaabooyin adag saacadaha soo socda waxaana isbedeli doona guud ahaan baa jawiga iska horimaadka iyo dirirtii ka socotay 8 bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo ay warbaahinta xuquuqaha al-khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen fariisinka ay qabsadeen iyo libinta ay ismoodsiiyeen hoggaanka magaalada Laascaanood ee ay ku naaloonayaan in ay ka dambeyn doonto guulo badan oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu gaaro taasina waxa ka warrami doona ayay saraakiishani noo sheegeen waqtiga iyo saacadaha soo socda talaabada ay qaadi doonaan wixii wararahe ka soo kordhanaa waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.